duur wanaakin saaxebeel kusoo dhawaada warka duurnimo ee radio kulmiye qodobada maanta ugu waaweynna waxaa kamid a dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowlada iyo dagaalmayaasha al-shabaab oo ka socda degmada runirgood ee gobolka shabeelaha dhexe turkiga oo mar kale sheegay in shidaal baaris uu ku samayn doono xeebaha biyaha soomaaliya militariga soomaaliya oo sheegay inay toogteen sarkaal ka tirsanaa al-shabaab sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen shidaal loowaday dagaalamayaasha koxaasimaxkamada sare ee kenya oo ka hortimid amarkii booliiskii ahaa in la joojiyo dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka dalkaasi ay ugu soo horjeedaan dowlada madaxweyne william ruto حكومة دا سوماليا أو شاكتين أن لأقبل كرين إمضال كالكينو قرقار حليا دا إبرواقه دا كجران دا سوماليا حوتيين تا يمن إن أي تلافيف نقوم دونتو برتلاميات كوباد أو ردو دا إيو يهود أو دقيسي حروين كاقو حوتي غي مقالة دا wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbo matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn soomaali sudaneys somali sudanes hosbital s s h bremier worlen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier warlen adeega adeega مركلة يدور هناك سند السيال واسيال طبعاً كبيشة الضباط يكون أفر اللي مع مال نمجي معه وركب على ساري عبد الناصر محمد محمود وذجرنا وحيدن كوم ورمية إسلا عبد الناصر محمد محمود يعني قاسوما يدار سلام مركلة كوسود وهذا قذب بذي عاد ما قشين أو فافسن aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan degmada rururgood waxay sheegayaan in ciidamada dowlada soomaaliya iyo dagaalameal katirsan al-shabaab ay xilligan ay ku dagaalamayaan saldhigga kooxdaasi ay ku lahayeen dagaalka waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada ay warar xoogan ku qaadeen wararkii ugu dambeeyey wariyaheene bashiir cali daahir ayaa kasoo waramay dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kaasoo ka socda deegaano dhowra oo ka tirsan degmada rumigood ee gobolka shabeellaha dhexe dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo al-shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhinaca hood gaar ahaan inta u dhexeysa daarunimca iyo ceelbacad halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen goobo ay kudhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo xiriir aan la sameeyey khasaare dhimashodii dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi haatan ka socdo degaano hoostaga degmada rumnigooda ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana wararkai intaas ay ku dareeyaan in haatan taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay sheegeen in khasaare xooggan la gaarsiiyey al-shabaabkii weerarka lagu qaaday ilaa iyo toban xubnood oo ka tirsan al-shabaab <muchas> ayaa lagu dilay dagaalka haatan ka socda halkaasi sidoo kalena hub lagu furtay xubnihii ka tirsanaa al-shabaabka ee ku dhuumaaleysanayay deegaanada haatan dagaalada ay ka socdaan sidoo kale xiriir aan la sameeyey guddoomiyaha degmada runigood ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa ii xaqiijiyay inuu jiro dagaalkaasi weerarna lagu qaaday xubnaha ka tirsan al-shabaab ee ku dhuumaaleysanayay deegaano dhowra oo ka tirsan degmada rumigood ee gobolka shabeellaha <laughs> dhexe kaasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay bacsanayaan xubnahaasi ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaaba muddooyinkii lasoo dhaafa ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa y isku fidinayeen deegaanada dhinaca hoodka ee hoostaga degmada rumi good ee gobolka shabeelahade halkaasoo ay ka baadigoobayeen xubnaha ka tirsan al-shabaab bashiir cali daararaadiyo kulmiye jowar tukiga ayaa markalesheegayniaanisomaliacabdiramaan axmed gacaaywasiirka wasaaradda tamarti iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka turkiga alfaberakhdar ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu doonayo inuu shidaal iyo gaas uu ka baaro saddex goobood oo ka tirsan xeebaha soomaaliya tan waxay kusoo beegantay shir daraa'id oo uu ku qabtay istaambul kadib markii uu magaalada istaanbul kaga qaybgalay xafladda ay ku kala siexanayeen heshiis ku saabsan baarista iyo soo saarista shidaalka oo dhex maray ankariya muqdisho isagoo la kulmay wasiirka shidaalka iyo macdanta soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed wasiirka tamarte ee turkiga ayaa macneeyey in dalkiisu uu noqday mid ka mid a dalalka leh maraakiibta ugu muhiimsan ee sahminta badda isla markaana ay u suurto gashay inay helaan gaaska dabiiciga ee muhiimka ee ku jira badda madow taasuo ay ugu wacan tahay maraakiibta sahminta ee jirta وهاو تل مامين تركيا كليا إيسان سامين كسامين لولبت كيسا بالسا سي يسيد وكالو سامين أي كسامين دونان هاي بها دلال دورا هشيس كي سوماري يلا غلين او دليل ويهي بارغ دار وحاو تل مامين مركب علمي بارس تركيا اي آل او كسو وجهان يهي سوماريا سي او سامين وغو سامين يدامات سبتمبر اي سوس وزير كشدالك يمعدان معدن سوماريا اي اتن كيسا ان هشيس قادم دونو xoojintaxiriirkalabada dal ee soomaalia iyo turkiga mltr somal ayaasheegay inay toogteen sarkaal katirsan dagaalamayaasa al-shabaab dona dhinaca kale ay tilmaamay inay gacanta ku dhigaan shidaal loowada dagaalamayaashaas waxaana ah ay kadhacday magaalada masgaw wararka ka imaanaya magaalada masagawah ee gobolka gagaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga soomaaliya iyo halkaas kusugan ay toogteen sarkaal katirsana maleeshiyada al-shabaab sarkaalkan ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay koontaroolka magaalada masagawa ee gobolka galgaduud asigoona la tilmaamay inuu kuhubeysnaa qori ak fordy sen ah sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee aga masagawa kusugan saraakiisha ciidamada dowladda ee kusugan magaalada masagawa ee gobolka galgaduud ayaa waxaay sheegay in ninkan ay markii horeba ka shageen islamarkaana ku hubeysnaa qoriga ak fordy sen ah sidaasina ay ugu suuragashay inay toogtaan waxana tilmaamay inuu ahaa xubin katirsan dagaalamayaasha al-shabaab dhinaca kale ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay saddex gaari oo nuucalila calaabada ah oo shidaal waday waxaana lagu qabtay deegaanka xuseyen cagi ee gobolka galgaduud ka tirsan saraakiisha ayaa sheegay inay saarnaayeen gawaaridaas dumar al-shabaab u socday ayna gacanta ku dhigeen mana sheegin faahfaahintaas ka badan oo la xiriirta dumarkan iyo ujeedkooda ciidamada dowladda ayaa howlgallo kalhan ah dagaalamayaasha al-shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka galgaduud halkaasi waxaa howlgalladaas ay ku beegsadaan maleeshiada al-shabaab maxkamada sare ee kenya ayaa ka hortimid amarkii booliiska ee ahaa in la joojiyo dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka dalkaasi maslax abuukar xaaji ayaa nairobi kasoo diray maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada nairobi ayaa waxa ay ka hortimid amar dhowaan kasoo baxay booliiska kenya oo lagu mamnuucayay in faras magaalaha ay dibadbaxyaasha isugu tagaan xili weli lasii abaabulayo isusoo baxyo ka dhan ah dowlada kenya oo looga soo horjeedo jiritaanka dowladda lana doonayo inuu isku casilo madaxweynaha baarlamaankana lagu kala diro dalkana doorasho deg deg ah la geliyo booliiska ayaa arbacadii aynu kasoo gudubnay waxa ay soo saareen warqad ay kaga dalbanayaan dadka dibadbaxyada samaynaya in faris magaalaha nairobi aysan imaan karin maadaama halkan ganacsiga iyo xafiisyada dowladda uu ku xoogan yahay islamarkaana dhaawac xoogan uu u geystay tan iyo markii isu soo baxyada rabshadaha wata ay bilaabeen dadka dowladda kasoo horjeeda maxkamadda ayaa go-aan ay soo saartay waxaay ku qeexday in xaq dastuuriya ay tahay in dadweynahan caraysan ay isugu soo bixi karaan meel kasta oo ka mid ah kenya isla markaana ay xaqooda inay u doodaan cidna ka hor istaagi karin go'aankii ka soo baxay booliiskana uu yahay mid ka hore imaanaya dastuurka kenya tani ayaa micneheedu waxaay tahay in maxkamadan ay fasaxday in dadka dibadbaxyada samaynaya ay geli karaan meelaha halista ah ee dowladdu ay ku shaqayso oo xarunta baarlamaanka aan ka fogeyn waxaana tani ay ku khasbaysaa laamaha amniga kenya gaar ahaan booliiska rabshadaha ka hortaga in tiro hor leh oo iyaga ka mid ah la geeyo goobaha dibadbaxyada laga abaabulayo ee faras magaalaha nairobi magaalo kasta oo ay dibadbaxyadu ka dhigayaan dadkan waxay isugu tagaan meelaha amagaalaha ah ee ay ku yaalaan xafiisyada ugu muhiimsan dowladda banaanbaxyada rabshadaha wata ee bilihii ugu dambeeyey ka socday kenya ayaa galaaftay nolosha dad badan oo isugu jira ciidan iyo rayd hanti badan ayaa ku burburtay sidoo kalena waxaa xabsiga loo dhigay tiro kumanaan qof ah oo isusoo baxyadan rabshadaha wata ka qayb qaadanayay iyadoo weli laga digayo in isusoo baxyadan rabshadaha wata saameyn xooggan ay yeelan karaan maslaxa buukar xaaji xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay inaan la aqbali karin in dalka ah la keeno gargaar xiliyada ay barwaaqada ku jiraan dadka soomaaliyeed cabdiqaadir maxamed xaamud ayaa faafaainaiyadoo inta ugu badan deeqbixiyaasha taageera soomaaliya ay gargaarka kusoo aadin jireen xiliyada dadka soomaaliyeed ay ku jiraan barwaaqada oo wax uga soo go-aan beerahooda ayaa arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay dowladda soomaaliya oo tilmaamtay in dib dambe u dhici doonin midaasi oo horey u jiri jirtay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda soomaaliya maxamed cabdi xayir maareye ayaa sheegay inay wax badanna ka bedeleen qorshihii mucaawinada dalka lagu keeni jiray xilliyada ay curtaan roobabka maadaama uu tilmaamay in dadka soomaaliyeed ay ku jiraan barwaaqa sooran wasiirka ayaa dhinaca kala xusay in ay meesha ka saareen yaboohyo dowlada soomaaliya uga dalban jirtay deeqbixiyaasha in ay gurmad u fidiyaan shacabka soomaaliyeed isagoo dhinaca kalena ka hadlay qorshaha wasaaradda beeraha ee ku aadan deegaanadii laga xureeyay dagaalamayaasha al-shabaab ha dareenkaasi runtii beryo badan buu shaqayn jiray oo beryo badan baa garacsda iyo dadka beerele ay ka caban jireen lakiin hadda dareen dowladda somaliyeed oo gaaray weeye dareen ay beesha caalamkala wadaagtay weeye hay-adaha world food program iyo e waa soomaalida waxu qaybiyaa lala wadaagay weeye arin hadda gacanta lagu hayo o aan la ogolaan doonin weya in waktiga dadka usoogo ayaan ay caawima timaado lama ogolaan doono dowladda o dhanna way ku baraarugsan tahay all renyna waa lagala hadla waxba iska bedelay ataa aadaa umahadsantay orta marka tuulo kastaoo laga saaro khawaariijta waxa weye bulshada soomaalida ku nool de nolol bay heshaa dalka ayay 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 horumarkiisa qeyb ka qaadataa marka degaanadii balaadnaa ee laga xoreeyey khawaariijta horumar badan baa ka jira nolol baa ka jirta waxbarashaa ka jirta qaarkood waad ogto oo meelaha qaarkood dhowaan wasaaradda waxbarashad waxay geysay imtixaanadii dugsiyada sare markaa dhulkaa khawaarijta laga xoreeyey nololbaa ku jirta waxaanay wax kusoo biiriyeen nolosha iyo horumarka ummadda soomaaliyeed meelaha hadda laga xoreeyay oo u badnaa gobollada dhexe gobollo ay kasoo bixi jirtay digirta waay ayay ahaayeen dee kolay beeraleyda hadaiyo jeer markii beertaada lagaa barakiciyo ama muddo lagu diido inaad tabacto dhibaato weeya inaada soo noolayso noloshaasi hadda beeraleyda ku jiraan laakiin galmudug markaanu tagnay madaxweynaha iyo wasaaradda iyo kulli waanu kala hadalnay in lasoo celiyo waxsoo saarkii digirta ee degaanadaas ballaadhan ee ee hadda khawaarijta laga xoreeyey dowladda soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay horumarin doonto waxsoo saarka beeraha soomaaliya يدو رئيس الوزارة ها يا حمزة عبد بره وعرب عرب کا كودفتي ان دل ايمان يا نهي يو وفود هير عالمي ها كواسي و دولد دل دونا هشي سي كو دو خيرات سيدا دل اگا کسو حولها بيرها حوالها ايا کلو ميسي گا هالكا <applause> ورکاسي کلو ورباين كل مية مركنا اقبارات كا دي بدا عيدا مدا ciidamada israaiil oo sii wada duqeymaha aan kala go-a lahayn ee ay ka wadaan qasa ayaa khamiistii shalay ahayd madaafiic ku garaacay xerooyinka taariikhiga ah ee bartamaha marinka qase iyo xaafado ka tirsan dhinaca waqooyi halkaasi oo ay saraakiisha caafimaadka sheegeen in lagu dilay ugu yaraan labaatan iyo kow falastiiniyiin ah duqeymaha xoogooda ayaa lagu soo waramay in lagu bartilmaameydsaday xeryaha saweda burej iyo naserad إيه مجال ذا آت كأس بدن أي دير البلح وغيران لحي طبعاً قف أيا لحقي جين لجود هالكاسي دير البلح أيا أحد دق كليا يا إيه قصة أي سن وليس الطاس أو قد حد قال من عيد مذا إسرائيل تاني يا مركي أو بلاد الدولة قصة فرانتي بشي أكتوبر وركس وبح عيد مذا إسرائيل أيا لجود إن مذا في عدا أي كوج جرعين مجال ذا قصة شلي أي كود لين أو كتر إسلامي جهاد howlwadeenada caafimaadka ayaa sheegay <laughs> in shan qof lagu <laughs> dilay labo kalena weerar cirka ah ay ku dhinteen oo ay soo qaadeen ciidamada isra-el guud ahaana dhageysayaal waanaag intaa warkii doorimaadka la socoteen idaacadda kulmiya ee magaalada muqdisho